واتهاي كلنتي وعن مركله وعبد الفتاح إبراهيم عاجي يرو إن لسه عطسينا برنامج كواحد لطها يدود قلبتها يجمع وكلات بي بي سي كلاس عنجرتين قلبتنا واه جميع جدا بي لبده كوني لباتن كوحنو إيجينا خلاف كهرت لا يسوق لنا حقلي كذا الشيء يعني راهذو حير كي وشليس أنسحيي أمسحيي مدحينها سوماليا كاس أو ديب جودي جاي أنسحنتا وح كبدل كدستور ككمل جار كدلكا دة كلا دعسن حير كان أي واحد كدود يعني مدحينها يسوق دستور كيلارينا يا وحير كاس soo saaray si baarlamaanka 17aad ee dalka uu dhawaan la dooran doono oo dastuurkaasi u dhameystiro asay yeeshay xeerkaas waxa gashaanka u daruuray xubno sarsare uu ugu tumeen yahay gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya kaas oo bayaan soo saaray waxba kama jiraan kaga soo qaaday xeerkaasi gudoomiyaha aqalka sare wuxuu ku doodayaa in aan saxirta xeelkan oo caaso kala ay markii hore tahay in ay ka soo doodaan oo ay Soomaal marayaan labada gore ee baarlamaanka dalka kadibna madaxweynaha loo soo gudbiyo sidaan uu ku saxiixo hadaba yaa leh awooda sharciyeed ee dib loogu dhigi karo ansixinta dastuurka Soomaaliya madaxweynuhu se maleeyahay awood uu ku soo saari karo xeer noocan oo kala ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya se maxay uga gaabiyeen ansixinta ama dib u dhigista ee dastuurkaasi su'aalahaasi kuwa kale ayuu barnaamijkan ku faaqidi doonaa ay naga qayb galayaan xiliban maxamuud abdirahmaan sheekh xiliban been beene ayuu ku magac dheer yahay wuxuu ka mid yahay golaha shacabka ee Soomaaliya muqdisho ayuu khad kaga jira taleefanka isla muqdisho waxa khad ka taleefanka kaga jira xiliban daahir amin jeeso oo golaha shacabka ee Soomaaliya isna kamida Nairobi xaqad kaga jira abukaate Zakariya Sheikh Yusuf oo ah qareen ku xallir arrimaha dastuurka Soomaaliya wuxuuna ka tirsan yahay hadda xasaradaha adduunka ee caalamiga akhir sharafta leh waan idin kaga mahadcelin waqtigiina qaaliga marka hore marka xigta ku soo dhawaada barnaamijka aan ku bilaabay xiliban daahir amin jeeso baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan tahay maxaa keenay in madaxweyne farmaajo uu xilligan soo saaro xeerkan uu dib ugu dhigay ansixinta dastuurka waa maasan tahay cayire waa salaamaya dhammaan xildhibaan beelbeena iyo abokaatiga intaba waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya waa salaamaya madaxweynuhu kadib markuu arkay in muxuu ahaay aan waqtigii ay saamaxaynin in muxuu ahaay baarlamaankii tobanaad in wax ka bedela ay danta shacabka xawaayshi madaxweynuhu wuxuu gartay in muxuu ahaay baarlamaanka 17aad loo gudbiyo muxuu ahaay dastuurka wax ka bedelkiisa oo fiiri jirka baarlamaanka iman doonaa waxaanu ogolaanayaa qodobka 87 farqadiisa muxuu ahaay A ama C sidii hadda dadka ay u garanayeen ayaa u ogolaanaysa oranaysa madaxweynuhu waa ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadiida asaasiga ah ee tasuurka marka qofka kaliye ee tasuurka in iska murgo inuu expire ama soo noqon ama muxuu ahaay waa dhacayaan lagu murmi ama dalka tasuur la'aan uu noqdo aan lagu noqon waa qofka kaliye ee loo egmaday waa madaxweynaha qatar marka uu arkay in baarlamaankii baarlamaanka meel ay ugu qorantahay baarlamaanka ayaa ugu diray baarlamaanka kale oo dhahay baarlamaanka anagu waa ku fashilnay baarlamaanka kale aan u gudbinay inta taas tasuur kuma qoro waa ilaaliyaha madaxweynaha waa ilaaliyaha tasuurka waa siday ku qoran tahay tasuurka qodobkiisa 87 xarafkiisa A ayay ku qoran tahay ilaaliyaha ilaaliyaha iyo horumariyaha waa mabaadiida asaasiga ah ee tasuurka waa xiliban daahir amin xiliban laakiin taa ma muujinaysa in madaxweynaha awood uu leeyahay inuu xeerkan soo saaro ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadiida asaasiga dastuurka waa si guud in dastuurka ilaaliya laga rabay marka qodobkan si khaldan ugu fasirsan waa dastuurka markii la ilaalinayo oo la horumarinayo horumarintiisu waxa ka uu ka in wax laga bedelo in la caalamiyeeyo in la casriyeeyo waxa soo dhan madaxweynaha ayaa muxuu ahaay in iska murgo oo arrintaas gacanta ku haayo oo naaxiyo tasuurkaas asaga laga marka si kooban waxaad u leedahay madaxweynaha wadadii saxdeed buu maray hadda wadada saxda ee Soomaaliya tasuurka inuu gacanta ku haayo oo wax ka bedelo oo muxuu ahaay wax ka bedelkiisa baarlamaanka baarlamaankii wax ka bedeli lahaa u diro maadaama kale uu ku fashilmay in baarlamaanka aan hal qodob laakiin ay ka bedelaan in baarlamaankii kale wax ka bedeli lahaa u diro waay ama madaxweynahaasi aad asaga ama uu sii imhaanin waajib saaran waay waajib ka saaran waajibaadka madaxweynuhu waxaa kamid ah ilaaliyaha
تستورك يهور مريا مبادير أساسيك تستورك واي هاي فشل كبرلمانك أليق إيوح البانك لنقل جوكتان كود عاي وانو يمن دونا بلس تاوحا ديدن وراي قاس راي كدوان قبح البان محمود عس عبد الرحمن شيخ بين بين البان أليق محاد كود ديدن تاحير كان مدحوين فرماجو وصو سارة. بسم الله الرحمن الرحيم أمرك ورغا ما سنتهي عبد الفتاح إبراهيم عقي وحارب عنا سلام صاحب بدي إذا ضد وحجها أمر بل محمد بان باهر أمين يسر ومنه شاعبك أبو كاتي زكريا سيدوك سلام يا شعبك نبغي سنية كينك بيك سيد أمام أهلا ما سنتهي سؤال في عن وبالن بإذتك لشعبك الله لو فاشاهية إنوي ديسي آدي آدى لوسي والديدا حير كبيرينها شرع أوسع الحنة إنو بالمسيني يعني شرعي إيه دستور كنولي لن آمن سنة هاي و سيدي أدنا عبد الفتاح حير حير كمدعينها وكل ما راهي مكبل لأوضه حير كبارلمان كل إنو كسوب بلأوض الله فبا أما قلاه وزيري كبعد بارلمان كسومرة كبعد مدعينها أوسع الحنة شاعب كي داهر أمين جيسو قرب كأول شيء وأمدها سديت الإطلابات وأه إلى عليها يهور مرنت مركو كهر لي مبادير أساسية مبادير أساسية مركو كهر لي طلب كا سدحات الدستور كيما أي مبادير أساسية عشان يولي وصغر ديسا سدحات مركو إلى عليها أما ومتقى أنا أوكي هنا وحالة غولة سدحات هي أضوط executive ama fulinta iyo baarlamaanka iyo garsoorka inuu u dhaxeeyo oo mid kasta oo mid kale ku xad gudbin inuu ka ilaaliyo laga wadaa hema ahan inuu wax uga soo bin karo intaas waxa sii dheer Cabdi Fataax madaxweynaha Soomaaliya awoodda madaxweynenimada dastuurkeena qodobka qeexaya waa qodobka 99 ee dastuurka sababta ay tahay in kala baxa waa tabo iyo tabo qeyb oo kala baxa وكحماي حلبان خدك خدك كاير عروس خد عفوا حلبان خدك كاير عروس ونخوص ولا بنا يا مركان نسيو أبو كات زكريا يوسف أبو كات زكريا شرعيا محور دقيا شرعيا سوماليا دسورك سوماليا ما دام خبيرة كنت هاي وهذا تقان محور دقيا بل نوكل صار لبدا نعوض عليك تا سيدا يوكل دو يعني إن أشوفين ساكل ساكل أنا لقيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان نجي سياشة حبرة وضد كجلو عجير بي بي سي وما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم أبدا سمار الدستور اللي رحي نظام شرعي اللي رحي وانا قرية هاي وحقو حد اللقوء إن مر لكرنا معها قفكي أو فرقين مر سمايين ومعنى كلو كبيونيه ومدنا ويوضا أفكي كتارا marka su'aashaada ina u weydiiso aad u jeclaan lahaa anay xakam aan u noqon ayaga hadii aad leedahay warka dhaxgalna waa dhaxgalaa agaya waa waa dhaxgal wax ka wada waa dhaxgal balno kala cadeey sharciyan sida arintan ay sax ku tahay qofka raadad fiilis in qodobka lixdanaad ee dastuurka in wuxuu aad u cadeynaya baarlamaanka iyo xalayntiisa iyo waqtigiisa u cadeynaya marka dad in acfiirisina doobile waxa ka bilaabay baarlamaanka ayaa tobanaad ah waxa laga rabay in uu dhameystiro review-ga sharciga dastuurka review-ga inuu dhameystiro isaga laga rabay baarlamaanka laga rabay review marka waxaan fiirinayna marka dadka lixdan iyo saddexaad fardadiisa ah wax ka bedel dastuur iyo dib u eegis dastuur oo lala akhriyo qodobka 92 baarlamaanka Soomaaliya askar marka hawshi baarlamaanka waa taas aan soo gudubna marka boodinta aan soo gaarin in la fahmaa la qabaa qodobka 79 oo ka hadla diyaarin ama draft legislation yaa sharci diyaarin karo yaa ka sameyn karo farqadiisa oo C ama A af Soomaaliga ah waxaa sameyn karo oo soo gudbi karo mashruuc sharci baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan marka aan leeyahay yaa loo qaadanay akalka hoose kaliya ma aha akalka sare dib u eegis iyo soo jeedin in sharci in waxa iskale baarlamaanka iskale way okay qodobka 8-aad hadda xinaadid bilaabid sharci cusub ee la bilaabay sharci cusub la bilaabay golaha wasiirada soo bilaabo
waxaana la yiraahdaa markay bilaabaan decreto dileet waxaana lagu soo saaraa decreto dileet baarlamaanka loo gudbiyaa baarlamaanka ka doodo uu ansixiyaa waxaa lagu soo saaraa wax la yiraahdo decreto legislativo xeer sharci oo baarlamaan oo dalka laga dhaqi karo markaas kadib ayaa madaxweynaha loo gudbiyaa waxaana la yiraahdaa decreto presidenciale madaxweynaha wuu saxiixaa haddaad fiirisid qodobka sagaashanaad ee awoodda madaxweynaha fargabda fa oo ama f ama fa waxay si cad u tilmaamaysaa madaxweynuhu awooddiisa waxaa ka mid ah waa saxiixaha sharciga uu soo gudbiyey baarlamaanka uu soo gudbiyey markasta baarlamaan waxaa ula jeedaa labada aqal uu soo gudbiyey marka waxaad arkaysaa qodobka sagaashanaad haddii lagu istaago iyo qodobadii sodaatan iyo sagaalaad sideetanaad iyo farqadahooda lagu istaago madaxweynaha inuunan inuu ka booday brocedurka horta su-aasha haday tahay madaxweyne ma saxiix karaa ha waa saxiix karaa laakin madaxweyne brocedurka ma soo marin maya ma soo marin brocedurka brocedurka inuu soo maray waxay ahayd waa xeer ayuu madaxweynaha saxiix karaa baarlamaanka kasoo dhammaaday ee baarlamaanka soo diray qaabkiiwayar cagyar wax yar waa ku baryaa walaalkay geeso wuxuu ka hadlay qodobka sideetan iyo toddobaad farqada sagaalaad ayuu yihi madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka waa sax waa ilaaliyaha dastuurka laakiin hadalladiisa waa duugan yihiin ha dhegaysto waxbuu ka bedeli karaa waa hormari karaa yihi madaxweynaha wax ka bedel dastuur xaq u malah geeso xildhibaana ta ha ku qaldamin dadkana ha qaldin xaq u malaha madaxweynaha inuu dastuurka wax ka bedelo xaq u malaha madaxweynaha inuu dastuurka siduu rabo u ka yeelo dastuurka wax ka bedeli kara keliya aqlabiyadda buuxda ee baarlamaanka waa ku soo laabanaya abukaad zakariya jason waa siin doonaa bal markan aan ku laabto xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan sheekh beenebeene xildhibaane waxay noo maraysay adigoo leh waxaan aaminsanahay in farmaajo uu ku khaldamay inuu xeerkaas soo saaro marka haati burhaanak maxaa caddeyn u haysa arrinta waa maasanta cabdifataax waa madaxweynaha xeerkaas wuu abaalmarsan yahay waxaana kuu sheegayaa sideedaba dastuurka wax ka bedelkiisa iyo shaqadiisa waxaa iskale baarlamaanka oo labada aqal ka kooban xeerkan hadda waqtigan kusoo koobmayna hadda ka horay dhacday labada kun iyo annaga baarlamaankii labada kun iyo lix iyo tobankii sidaan oo kaleento markii baarlamaankii kale waqtigiisa ka dhamaaday ilaa iyo kan kaleento isla dhacdadan oo kale dhacday baarlamaankana xeer labaatan la dhaha kasoo saaray oo ku sheegaayo waxa horta laysku haysta waxaa waaye arrintii ahayd in baarlamaankii sagaalaad ee lasoo baarlamaankii sagaalaad ee annaga naga horreeyey inuu dhammaystiro dib u eegista iyo ansixintii dastuurka lagu suuginayay iyo sidoo kaleentana aftidii dadweyne la qaado si dastuurka loo dhammaystiro shaqadaas maadaama ay dhammaystirmi waysay waa inaad baarlamaanka adiga kugu xigo shaqadii aada u gudbisaa adigoo qaab sharciyeed marayso waxay baarlamaankii annaga naga horreeyey noo soo wareejiyeen shaqadaas in laga sugaayo ay u qabsoomi weysay baarlamaankana ay shaqadaas dhammaystiraan annagana sidoo kaleento afartan sanoon joognay shaqooyinkii laga rabay oo ah dib u eegista in la dhammaystiro oo la ansixiyo oo aftidii la qaada maynan qabanin lakin waqtigan oo kale waa waqtigii hore lakin xildhibaane weli imaadan sheegin sharciga uu jabiyey madaxweyne farmaajo weli imaadan sheegin si guud ba unba hadlaysaa un marka sharciga noo sheega qodobkaa uu jabiyey dhe qodobka uu jabiyey waxay tahay walaal arrinta sharci dejinta ee baarlamaanka shuruucdiisa kamid tahay waxyaabaha annaga ay shaqadeena ay tahay wa annagaa iska leh inaan shuruucdii dastuurka haddii wax laga bedelayo ama xeerkan hadda loogu wareejinayo inay baarlamaan kale ku wareejiyaan ma iska lahan shaqo madaxweyne ma ahan awooddiisana ma kamid ahan qodobka sagaashanaad madaxweynaha awoodda 17 nuqdo ku siinayana kamid ma ahan sidaas daraaddeed madaxweynaha wuu baalmarsan yahay marka haddii marka haddii marka xildhibaanada golaha shacabka ee soomaaliya iyo kan aqalka sare ay shaqadoodii qabsan waayeen ma loo fadhiinaya marka ilan idinkaa caddaynaya inaad shaqayn weyseene maya qodobkan annaga waaba ka shaqaynaynayba baarlamaanka waa ka fadhiistay guddiga joogtada ka fadhiistay inaa aragteena umaleynaa guddiga joogtada maalin horeenta markay ka shireen 16 December warqadaa loo diray aqalka sare oo lagu codsanaya kulan wada jir ah oo arrintan lagu xalinayo shirkaas waxaa lagu heshiiyey 23 December oo arbacada ku saabsanaa oo ku aadanaa inuu shirkaas dhaco oo kulanka wada jirka ah waxii oo lagu shaqadii lagu qaban lahayna waa shaqada madaxweynaha hadda xeerka uu kusoo saaray cabdifataaxow maalintii la rabay shirka inuu qabsoomo shirkii waa la kansalay madaxweynaha wuxuu u yeeray guddiyadii dastuuriga oo arrintan ka shaqaynaya baarlamaanka iyo guddigii madaxa banaanaa ee sharcigan arrimahan hadda ka shaqaynayay asagaa markuu la kulmay 23
qoraalkii fariinta ah in la soo diro oo arbacadii kulanka la imaado hore ayaa loo ogaa waa la iclaamay aniga waxaan ahay gudoomiye gudiga dhaqaalaha Cabdifataax gudigii joogtada arintan go'aamiyan ku jira annaga ajendaha ku darnay 23da laga dhigay gudoomiye maxamed mursala wuxuu la kulmay gudoomiye cabdi xaashi arintan waa laga wada hadlay ajenda isla ogyahay aniga wax ka go'aamiye ayay ahayd ma aha wax la iiga sheekay ma aha inaan xildhibaan caadi ah ma aha xildhibaan gudiga joogtada ku jira ahay shaqadan annaga qabsan lahayn maalintii arbacada ahayd sidaas darteeda loo kansalay guddiga iyo madaxweynaha wacay maalintii ku xigto 24 xeerkan oo soo saaray waxaa kugu dara marka shay kalan qodob kalan kugu daraya Cabdisaxow xeerka waxaa ku qoran sidan iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 186 ee dastuurka madaxweynaha waxa uu dib dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka madaxweynaha ma dib dhigi kara ansixin shaqadiisa ma horta waa shaqo baarlamaan waxa uuna baarlamaanka 12-aad u gudbiyey qabyo qoraalka waxa uu gudbinaya baarlamaanka 12-aad madaxweynaha mas-uulka ma ahan inuusan arkin uu la kulmin laga yaabaa oo madaxweyne kale uu la kulmo baarlamaanka 12-aadna annagay shaqo nagala dhexaysaa oo u gudbin karna shaqo ee madaxweynaha inuu dastuurkii iyo shaqadii annaga shaqadeena eed u gudbiya shaqadiisa ma kamid ahan waxa intaasi dheer aan kuu sheegayaa waxaa xeerka ku qoran waxa uuna baarlamaanka 12-aad u gudbiyey qabyo qoraal ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ansixiyaana guddiga la socodka baarlamaanka iyada oo ay la socdaan warbixinno faahfaahsan iyo habraacii ansixinta dastuurka dib u eegista dastuurka la ansixin iyo habraac la suubiyaa jirto oo annaga inaan ansixinno la hado kulankan labada waayahay waa kugu soo laabanaya xildhibaan xildhibaan daahir amin jeyse waan siiyo xildhibaane asigaad u celisay hal saac raska haysa marka hadaan la qaybin karin oo aad cadaalad samaynay barnaamijka xildhibaane qadka waan ka baxay xildhibaane waa haddaan kuu soo galay barnaamijka dhan baa sidiisaba wuxuu yahay hal saac su'aasha ka jawaab marka waxa lagu leeyahay madaxweynihii uu ku qaldamay middaan oo dastuurkiiba ku tuntay horta marka ugu horeysa madaxweynaha qodobka SGB inay sheegaan waaye waa ko madaxweynaha dastuurka waxba kama bedelin wuxuu u diray baarlamaanka 12-aad uu u diray meel qodob dhahaysa qodobkan waxaa loo igmaday baarlamaanka hadda jooga uu diri kar la leeyahay qodobkaasna hala sheego madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka muxuu ahay horumariyaha dastuurka muxuu ahay inuu muxuu ahay dhexdhexaad u noqdo hay-adaha dowladda intaba madaxweynaha madaxweynuhu ma ogi qof kale oo ka fikiri ee ka xanuunsaday ma jira 4 sanaas oo shaqaynayna makuma tahay Cabdifataax berri baayna saada boo 12-aadka bisha ayuu maanaysayna ku egyahay inaan dastuur wax ka bedeli karno oo wixii noola igmaday ee dastuurkaas noogala igmaday aan fulin karno ama guddigii loo aan annaga ruuxayna u igmaday ay fulin karaan makuma tahay yaa hawshaasalahaa wuxuu xawilay oo diri baarlamaanka soo socdo inuu wax ka bedelo maadaama muxuu ahay baarlamaankan uu qaban waayo hawshaas kaas waaye tanka hadlaya aniga ninka dhahay loo yiraahnaay ee dhahay jeeso hadalkiisu waa duuban yahay hadalkii hadda adii weydiisi waaye waana ku soo celina madaxweynuhu dastuurka wax makama bedelin wax buu ka bedelayna ma dhigin aniga dastuurka wuxuu u xawilay baarlamaanka soo socda inay wax ka bedelkiin ay yeeshaan kadibna afteehe u diraan baarlamaankaas hadduu qaban waaye baarlamaanka kale ugu diraaya xildhibaane marka qaabkee ahayd in loo maro meel qodobka celinaya oo qodobkaas dastuurka ku qoran ayaa diidaya dhahayana hayi sheegaan waa ku jiraan qabkee ku jiraan waayahay waa u gudbin doonaa laakiin intaana u gudbin ka hor adiga wax noo sheegtaa yay ahayd hawshan koobina uu soo koobaanayay iska sheekaysanayna waan anigu soo koobay waayay ahayd marka hawshan inay qabato
أنا قاعد أذيع ويجي البرلمان كان أي هذين خبطوا وغبن واي ما حد مشاركوا قادين يصير مركب هذا والله خلا كبر فيري تصور كبدي أنا وصارني بدي ما أحبنا راجرة أو أنا جا هو البرلمان كان هو أسحي بدي برلماني وتصور هو قادر سناجر وحناك يعني ما نعرفين بدي وهذي هذا فجل أوقع بدي إذا صار فشلنا وياه وحياة هيد سيدو كقرن تصور كدل كسيدو كقرن وحياة هيد إن برلمان كوفر ليستو أي مدحونا وسو جدبيان وسيدو كصحيح هذي أي مدح دعوة سيدها رجسو إذا جيسو أنكو يديو أنكو دمية سؤالشان كودا مايو خلبان ان كودا مايو سواشا وسيف عم بان كوفا مايو كودا مايو وحي اهيت سداس ان لا سومرو وا لا وايي مدخوينا انتو خير عصب سو ساري لها حتى ما اودي واي انو لا تشتو قدومي اقلكا غولها شعبكا اي ولي اقلكا سره سدانا او كوسو ساره ماركا هداي تايبا واو لا تشتي وا صح وهو لطشتي فيري وهو لطشتي قدقي قعدة كوهاي ما كان قارسين كرتين بارلمان كما قين كرتين أولين مية هاي ما ماشي عن أندقين عن أوتقين عن مية وين لو درا بارلمان كيكالي بارلمان كيمان دون لو إقملا واي هاي لبان محمود عثمان أنا قلت السورك أنا قلت السورك فيري خضبك بقول يصدر يلح وحو تلماما يا بارلمان كي سقالات بالاوغي سيرينا او بركنيهت ولاك شقي واي واي وحنا نبغاك واك شقي واي حلباني سوماليا او ادمنينا واكسينا واكسينا بين بين هذا هو الصعب هاي حلبان بين بين سينا مركان حلبان مجرتا لفتينا ان دونيسين ان حق الداعسان هاوشن سدا او كودودايبا حلبان جيسو وتراهدا هدونا شرعي دلك و بابايو شرعي ملحن فراق دستوري سدا كدعاي ادم حكي جويس بين بين وما سنتهي هرت دك وحا ان لهلينا انغا شعب الصوماليه دوايه دد وح بدن وح غرد او اقونيان او وح لغا هدلي فهمسنا وا كوجيران dadkaas aan dee fahmi karo waxa hadda laga hadlay waxaan rabaa inaan qodobkan aan ku sheego madaxweynaha madaxweynaheena xeerka uu soo saaray waa balmarsan yahay qodobada uu ku xad gudbayna waxa kamid ah Cabdi Fataax oo walaalkii wuxuu dhahay maxalku ku xad gudbay balmarsan suurta waxa kaadi xilbana isoo hadlay oo kaadi hadamaystay kadib soo gal kartahay wado beena wado dastuurka waxa dastuurka waxa si gooni ah ugu xil saaran labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya قضبضة لحظاً يسدح فقرده أ يقضب كتضبات الإيكوات فقرده أ وكهد لايا كان لحظاً يسدح وكهد لايا وحك بدل كدستور كا وحا إشكالة حيرانك أو حير بجنت قولها شعب كا إشكالة قضب كا كان كلامتنا وأقل كسر أسيقنا حير بجنت أقل كسر ولبدا بارلمانك الصومالي مركز الإسكوبة لبدا أقل على قولها لكن لبدا قضب أو سيكا الأوتيني ولبدا فرط قضبضة تيكو عديهم تاس واتاس مدى لبات adduunka gudigan shaqadooda waa soo guteen baarlamaanka dhowr mar ay warbixin horgeeyeen madaxweynaheena markii la doortay 3 bil markii la joogay waliba 3 bil ma ahan ayaga August la doortay December 7 sanadkii 2017kii kulan wadajir ah oo ay u fadhiyeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka iyo prime minister Kenny oo heer Hassan Ali Khayr ay gudigan oo si wadajir warbixin waafi ah barashaaska loo maraya dhameystirka dastuurka iyo sida loo ansixinayo ay ugu sheegeen shaqooyinka la kala qaatay in madaxweynaha howlaha negotiationska yamaba u baahan maxaa ku dhaha in madaxweynaha hoggaan uu ka noqdo oo ka caawiya meeshaas uu kala ban qaaday faro waqtigaas ilaa iyo hadda madaxweynaha gudigan 3 mar uu la kulmay shacabkan ha ogaadaana 3 mar uu la kulmay mar gudiga oo khilaaf dhexdooda ku jiray xalinay shalay oo ah arintan baarlamaanka ay ku jireen oo maqlo oo ka joojiyay oo soo dhaxgalay iyo hal mar oo kale 3 mar bisu la kulmay gudiga shaqadoodana waa guteen wayna sheegeen shuruucdaasoona madaxweynaha ku xadgudbay waa xilbaha oo kugu soo laabanay marka hodob oo qarin kara waa kugu soo laabanay marka aan sii fursad qaar ka mid ah dhigashada Facebook oo codkoodina duubay magaay uu Cabdiraxmaan Soole Sheekh ku sugan magaalada Boosaaso waxaan aad u waxmahay xeerka madaxweynaha sare uu ansixiyay ayadoo laga tashan in madaxweynuhu iska maareeyo ciyay runtii khilaafka badan uu ka dhashay waxaana loo baahnaa in madaxweynuhu kala tashado wasiirada iyo baarlamaanka si xeerkaasi loo meel mariyo iskuna waafaqo balse waxaan moodaa hadda in madaxweynuhu iska go'aansaday inuu ansixiyo xeerkaasi balse waxaa hadda moodaa muranka hareeyay hadda doorasho ay xeerarkeeda inay aad hadda sutrayaan waxayna ila tahay inaan sidan doorasho ku qabsoomayn assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
galab wanaagsan aniga magacaygu waa xamdi maxamed faarax xamdu sagal barnaamijka dood ee galabta hadaan fikirkayga ka dhiibto lagagana hadlaya xeerka uu madaxweynaha Soomaaliya shalay keenay iyo waliba guddida ugu horeeya oo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee arrintaasi qaaday runtii anigu waxaan u arkaa in xeerka waqtigan madaxweynuhu keenay inaanu ahayn mid munaasib ah sababtoo ah dalku wuxuu joogaa xaalad gabagabo madaxweynaha Soomaaliyana wax muddo afar tan cisho ka yar ayaa xilkiisii ka cadhay marka xilligani maaha xilli shaqooyin iyo sharciyo la keeno haddii sharci iyo dastuur la keenayo waraaqa la soo saarayo intaaba waa la joogay run ahaantii anigu waxaan u arkaa inay tahay mid lagaga faa'iideysanayo arrimaha ololaha iyo weliba waqtiga gabagabada ah teeda kale wax walba waxa fiican in hoos la iskula dhaqo laakiin waxaan u arkaa inaanay doorasho soomaaliya dee ka qabsamin maadaama ilaa xilliga khilaafku uu cirka marayo oo qalab warqada isku soo saarayso marka waa mahadsantihiin BBC magacaygu waa cabdinaasir sheekh maxamed ciire oo kasoo hadlaya magaalada muqdisho haddii aan fikirkay ka dhigto dooda jimcaha maanta xeerka wax ka bedelka dastuurka ee madaxweyne farmaajo shalay saxay aad baan u soo dhaweynayaa waana bogaadinayaa balse waxaad moodaa in ay soo baxeen rag u soo jooga wax kasta madaxweyne farmaajo sameeyo inay diidaan xataa haddaw salaad xirta xataa inay ka diidaan baa laga yaabo ay ku khilaafaan marka waxaa loo baahan yahay raggan ee mucaaradka cusub haysta oo sheeganaya inay musharixiin yihiin in ay ka tanaasulaan dhibaatada ay ku hayaan ee horu socodka dowladnimada Soomaaliya waayo waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu tallaabada waxa u leeyahay inuu qaado oo sharciga wixii uu ogol yahay uu qaado balse ma aha in ay ku dhagaan mar walba ka daba qayliyaan waxaana loo baahan yahay raggan haddii ay xukun ay ordayaan waa la soo arkay waxtarkooda iyo waxqabadkooda horeyna dalka u soo hogaamiyeen haashoodaan oo naga leexdeen waddanka si uu hore ugu socday aad baad u mahadsantihiin BBC magacaygu waa Badri Cabdullaahi Ibraahin oo kasoo aragtay dhiibanay magaalada Buurama run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay khilaafka ka dhashay xeerkii uu shalay saxeexay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa in dastuurka ku meel gaarka aad dib loo dhigo runtii madaxweynuhu xaq buu u leeyahay wax kasta oo haa waqti xaadirkan dowladdu ay go'aamiso waxaase ayaan daraa hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha aqalka sare wuxuuna u muuqdaa hadalka gudoomiyaha kasoo yeeray mid uu kasoo dab qaatay xisbiyada mucaaradka oo mar walba tallaabada ay qaado dowladdu kasoo horjeesta waxaase martida barnaamijka weydiinaya xisbiyada mucaaradku ma kuwa danahooga gaarka ilaashanayaba mise waa kuwa dhowraya dalka iyo dadkaba sababtoo ah tallaabo kasta dowladdu qaado ha xumaato ha samaatee waxay gaashaanka u daruuraan mid kasta oo ay dowladdu qaado waan mahadsantiin BBC idinka mudan waxaan qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC do Facebook ra'yi ugu halka kaga soo dhiibanayay bal markan aan si abukaate Zakariye abukaate waxa la weydiinayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu leeyahay awood uu ku soo saari karo xeer noocan oo kala marka awooddaas madaxweynaha uu leeyahay ay yar wakiinta waaday oo aan wuxuu ku celceliyay ninka walaalkay Daar Amin Jesu xal sheegay qabadka aan walaalkay ku xadgudbayno laakiin aan ku hadal qabsanaayo walaalow daahir warka aad leedahay oo weliba media aad gudbinaysid waa warka koorin ah xayaala qaarkoodna adoo mas-uul ah oo ummadda matalaya inaad ku hadashana waa laga saaray maxaa khaldan uu ku hadlay daahir qaasatan in uu yiraahdo midka shacabka wixii khaldan bal loo sheegay ka jawaabay uu sheegay inuu yiraahdo waa aad erey qadax ah waa number 1 adigana caga yaram kama aadan qadan sharciga oo saxaafadana wuxuu sheegay waxyaabaha soo kala qofkan laga ebdiyo oo laga qabto waayahay anta gudba marka su-aashaada aan aado qodobka madaxweynaha awooddiisa shaka kuma jiro qodobka sagaashanaad ayuu ku tilmaamartay farqada oo af haddii la doonayo in la fahmana ingiriis iyo soomaaliba way ku qorantaa wuxuu leeyahay madaxweynaha inuu saxiixo xeerarka ay baarlamaanka usoo gudbiyaan madaxweynaha marka waxaan rabnaa in aan fahmno waxaan ku hadal qabsanayaa walaalkay gasmayuu naga fahmin daahir adaan kugu hadal qabsanayaa waana kaaga odarbaarnaa gasayga fahmin xeer madaxweyne oo layidhaahdo decreto presidenciale xeer madaxweyne laskama soo saaro sida la rabo laguma soo saaro waxay leedahay wax la yidhaahdo la natura de la decreto de la presidenciale natura iyo waxay leedahay la procedura leedahay walaalsomaaliya kusoo sheega madaxweynuhu xeerka uu soo saaray nigerskiisa ama dabeecaddii xeer lagu soo saari lahay wuu ka leexday labo madaxweynaha habraaci uu xeerku soo saari lahayna wuu ka leexday macnaheedu maaha madaxweynaha naga xeer ma soo saari karo xaqu u leeyahay wuuna soo saaraa laakiin wuxuu ku soo saaraa inuu raaco habraaca sharciga u tilmaamayo marka habraaca sharciga u tilmaamayana
حير مدحوينه وحو صبح كرا مركز شرعي بارلمانك وكسو بدي كان يقول له شرعي كان معها ان وحو مقعابا وصفير ومقعابا يا معها ولاكي وصفة عمد الشرح ذي بقرد زكريا صفة عمد الشرح ذي لكن وحال ليه عددك قار وقت يجي بعد ما ذي ما انت واشان إلا باتن تضيب لاتنك يو بارلمانك كويقي هاي هدان انو مددا سلهلين فراق دستوريا دعيك مركا انو فراق دستوريا دعوي انو مدحوينات اللابدن قادو يا أرون دلك دلك وحا أرون ان محور انو مدحوينه واجب كيسا شرع داخل الشروع لاري تبيس اللي يتدور في القدر فيها ومدحوينه وإليه الدخوة إلى ليه دستورك لحب القهر انو دحقل ايه هذي ومدحوينه النجلجنس أسميه وإمبردنس أسميه خارج مدحوينه أقلوه لحب القهر انو قدر ايه هذي انو ما تكسو برايه رقمه حوش الله إجمره أيو مدحوينه ضيعت نجلجنس كسميه ما همك ما انت بحال كلمة وانت ما انت انو بحد بدو ومدحوينه أود بحول أوهين إنه صوصارة وحاك الدقية حاكين سيدا الله أقلال برغينا من حوينا حير وصوصارة ورغيه الدولة سانا ندرك كدقية وايه جيسو باهرة من جيسو وانسيو حلوان واركي سي دود اللقوسو جيدي هرتا وكاد ذكرية وانين شرعي قانو ويقانو ودده نسو شقيني وانا سنتا هرتا الله يركو عن ليه هديجي ري فرماجي ايكو هاي فرماجي لدود الله الله بنم يعني لكن شرعي قال لي الله يرك لويرك شرعي قال لي هل شيء يا ربا انا نقوي اصيقو اقرال لي اولا الكي انا قبوا اقل هذي انا هل القبس او قلت وانا قضب كل حيني سدحان تنسورك وحولي كقيد قلك وحك بدلك تنسورك تنسورك وحملك بدلي ميا قضب كتبلاتي يكو حرف كي تقا وحولي كقيد قلك وغبشبة وحك بدلك تنسورك وحملك بدلي ميا مدحوينو وحو سمي ترسفير وحو ترسفيري بارلماكي إيمان دور مادام بارلماكا وقتقيس أول دماغي بارلماكي إيمان دورنا أيو ترسفيري وحانا وقلانا هي أفرت سيديت هي التضوبة حرف كعاء أنا حرف كسقال أزمدهم حتى حرف كعاء سقال ما بكو جروبة وعاء وسي إنجليسية يكون غني أبسامال عاء يكون غني أيو وقلانا هي إنو ياي إلاليها يهر مريها حلبان مداس هراد وشيك تاي ستوريقة هريا مركة... وشيك وكسو علي تنو وكسو علي واي قلبك ولكن بالبين اوشيك فرق تصورك تصورك قلبك سدحات تصورك قلبك سدحات فرقريت افراد قدبي عقل كسرنا وصوق غاتي وحاقوقر تصورك سوماليا وحا بيهجرد ايا حقوق الاذناء يتلنك شرعك وصح وأظن إن تصورك أوتليو إلى شرعك أوتليو إلى حقوق الأذان كأذماء لغوط مني وحصولك لكن وحقه سيء معها وحيامها لصورة الدولة ورخناها لك سيبوحيرها وخضبنا وتدخل وقلبها وحوالا وقرن وردفك أن دي أخريان عبان حلبان حلبان مركة حلبان مركة حلبان واتن دورش ملحوينة عريرة وحير ملحوينة ورقد أصغر أولاية ما دام بارلمان كان أي بودنين شرعي إنا يتصورك وحكم بالدلان كدنا أفتقر رأي أدران نادام عوسو بذنين وحان أدراه يا أقل كبار لما أنك غضب أقل يسوى سعوته إيكو يتوبنا على أدران لكن حلبان دبها ومدحوينها مري وحكو جودي حلبان بين بين حلبان بين بين وحكو جودي وكو شاقي ونكو العليي وإن مدحوينها وصمرين حبكي لوغو تلقلي وحيد بارلمان كيني مركو رسوم المريان ويقود بيان كدي من وسيحو عن من دا كدي من كل عبان بين وحكو يدينا يا مركا وحكو يدينا يا حلبان انتانا كا قدبين انكو يدية مركا دورشدي ايو مران كتاقنا حاتنا مران كان هر كلا صوب حي مركا خلاف كيوم باسي بدانا يا سوماها ما يحيي الانتبو قنقلو ولا لا ما يحيي صدن البرقسان كسية مركا شرعيقا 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 مركا شرعي لا انصحية او لبرا بارلمان انصحية ايو ملاحوينها لو ادراه صحيحة ما كان شرعي لما شرعي ما صحيح انا نقل شرعي انا نقل عن سمعيني لما وورخط كفب الله وتحديثك مدحوينها او بارلمانك كالو قدر ايو كيري محياه بنا نوحا اركت الظهر ايو مدحوينها رجالها ومباقب الله ومية تا
taliyaha asaa magacaabo tasuuq markuu ilaalinayo oo in tasuuq aan damage jiro oo ka baqay warqad soo saara baarlamaanka iskula hadla oo leeyahay tasuuq aan la ilaaliyo ama su'aashadu ma marka dawladda saddexda ay ilaalo iskula hadlay su'aashadu ma marka waxyaabaha arintan urgiga oo inta ka weyn madaxweynuhu tasuuq ayuu badbaadiyay muxuu ku badbaadiyay muxuu ku badbaadiyay marka waxuu ku badbaadiyay hadii tasuurka sida hadda u yeela meeshaan ugu tegi laheen baarlamaanka kalena ma gaarayni meeshaan oo exbayr ku noqon lahaa way hay balkastoo aan aaminsanay inay exbayr noqonay laakiin madaxweynuhu wuxuu xasuusiyey baarlamaanka soo socdo inuu hadda uu wax ka bedelkii tasuurka isaga u yeelo waykan gudun waayaan aan siiya markan xildhibaan beenbeen xildhibaan labada gole ee baarlamaanka ee soomaaliya iyo madaxweynahaba arrintan way ka gaabiyeen inay amaansixiyaan amaba ay dib u dhigaan dastuurka waqti ku filan marka eeda kulligiin wada leedahay Soomaa way waa su'aashaas intaana jawaabteeda Cabdulfatax uu ku gelin saaxibkay xildhibaan Daahir Amiin Jeeso qodob uu soo diliishay oo dhahay qodobka saddexaad fakhridiisa afaraad oo dhahay waxay ka hadlaysaa xuquuqul insaanka baa rabaa in horta wax yar ka saxa qodobka warbixinta uu ka hadlayay way badan tahay laakiin qaybta uu gudoomiye Cabdixaanshi ka waday oo hadda haddayna aniguna aan sheegay waxay ahayd qodobka dastuurka afaraad fakradiisa qodobka dastuurka ee saddexaad fakradiisa afaraad kala soocidda awoodda sharci dejinta fulinta iyo garsoorka saddexda aad in la kala sooco waa wuxuu ku xadgudbay marka gudoomiyahana wuxuu dhahay madaxweynaha wuxuu ku xadgudbay kala soocidda awoodda dowladeed ee xeer dejinta fulinta iyo garsoorka sida ku cad qodobka saddexaad fakhridiisa afaraad meesha uu refer gareynayay ama uu ka hadlayay halkaasay ahayd ee qaybta kore ee xuquuqul insaanka ka hadlaysa maaha marka waay su'aashu uma marka dhegeysana waa inaanan jaha wareerin waay su'aashu uma marka su'aashan uma maani waxay tahay horta waxaa ogaataa Cabdixaaxu mas-uuliyadda ugu weyn dalka in oo hoggaamintiisa iyo ballanqaadyadii madaxweynaha waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka inuu ka shaqeynayo waxyaabaha ka hadla wax badan ay ahayd laakiin waxyaabaha uu kambeynka ku galay ahayd waa mas-uuliyadda madaxweynenimo madaxweynaha markuu imaado arrimaha dastuurka culays aad u badan oo siyaasadeed oo gargartan xoog la u baahan iyo siyaasad degan oo maamul goboleedyadii iyo saameynta ay ku leeyihiin dastuurka in la dhammaystiro maadaama qof kasta oo soomaali ah dastuurka waa heshiis dadweyne heshiiska dadweyne marka waa in stakeholderska kala duwan amada faamilida ay qayb ka yihiin madaxweynaha mas-uuliyaddaas horta kow boqolkiiba boqol iskala inuu qayb ka ahaada inuu guddiga ay kala shaqeeyaan oo hawshaas mas-uuliyaddeeda oo dhammaystiro waxaa quraacsanaa qodobkaas sida uu saaxibkay abukaadka Zakariya uu dhahay baarlamaanka mu ku leeyahay haa qayb uu ku leeyahay qaybtii ahayd in asaga naftiisa doorkii anshixinta dib u eegista ee baarlamaanka ku lahaayeen oo badan ayagana lama suubina wax la inkiri kale ma aha waa mas-uuliyad jirto laakiin taas macnaheeda ma aha xeerkii madaxweynaha saxiixay cudurdaar haba yaraatee meel uu marshiin karo oo xalaal ahaanshaheeda ah ama madaxweynaha awood siinaysa ama sharci siinaysa malahan laakiin xildhibaane maadaama aad sheegtay in madaxweynaha uu dhinacyo badan ahayd inuu kala shaqeeyo haddii uu arkay in dhinacyadii kale ay xagaldaaciyeen uu soo saaray arrintan oo uu gudbiyey baarlamaanka 11aad maxamed isku jaban Cabdifataax walaale ma soo saari karo bala sharciid uma laha halkii madaxweynaha waxaan ku xasuusinayaa waxaa jirtay abwaankii cabdi maxamed amiin la dhihi jiray hees oo waqtigii hore aan maqli jiray hadda ruux haddii bukooda daawaa bogsiisa ee daawo hadday bukootay maxaa lagu dabiibaa maxamed abwaan cabdi maxamed amiin aad siriyey macnaha waxaan ku dunyaa madaxweynihii dastuurka inuu ilaaliyo la rabay hadduu isaga bukee halkee loo daawasagayaa waayahay aan su-aashaas aan weydiiyo su-aashaas abukaad zakari aan siiyo abukaad zakari dad badan waxay ku doodayaan qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo facebookuna ugu soo qoray dhibaatadan dhan inaanay ahayn baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada dhibka dhanba uu yahay dastuurka marka dawadaas bukootay sidee lagu dabiibi karaa ilaan dastuurka baa dawo ahaaya bismillaahi raxmaan raxiim ani waxaa kamid ahaa khabiiradii oo dastuurkan qabiil qoraalka kasoo shaqeeyay wax badanna taariikhdiisa lasoo socdo maadada aan ka takhasusana ee dastuur tahay dastuurka waa qabyo waa sax habraaca loogu talagalane oo la daahayana waa habraac siyaasadeed maaha habraac qaanuuneed waxaa fiican inay dadka dhan ay wada fahmaan dhammaan soomaali inay wada fahmaan
حدي سياسه ان الدجنين او سياسه هشيش لغا اهين دستور كل ما بوشي كرو حياله بدلنا دقيقه هور معناها بس خاص واي كد ولا يرحان يشرو اسرائيل كان حال وحلو بمي كرو ويك بيل لبدل واي وحوين ما لكن ما لسلا اقول يا هو لا هو كونتر وشخص الكونتر وهي شيء مش حدا لا سلا اقول ان دستور ما نقنا مركا وحا لا خيرينايو او دا حكينايو او وقت غير كينايو ما ها ان حدا حسنان يشكو حمو او ليه هذا البرلمان حدا حسنان يشكو حمو او ليه هذا الحلقه مركا حلبان يا رب بك يا رب بس حدا حسنان يو بحوينه ليه ما ها حدا حسنان برلمان او ليه ما و أريد الدجانا الآن تسياسة الدولة كذب اللوب هي لكن دستور كتو حليا والغن حليا سياسة الدولة وأنا مدة بقول كسنة إصوص وطيلون وأنا رول دستور كسقنا أمر بمر كذا بيسس بالدراية هل سؤال أيها وحمد الله وحا كان كان وعدي أنت أوجد منك سؤال أنت أوجد من ذلك قارب وحليه هند دستور كان سيجوجني ذلك قارب وحليه هند دستور ك قفل بوه الله مدح حلبان مدحوين برلمان قف كجرة ومعارض ك قفل بحسوق أنا قطب دستور ك كم إذا مركا دستور ك لفت جي سابت رحم بحين وبهم بدك قار ليهن تامكم وقت هذا إن أحمد دستور وضع قبيح ومرك متكلم إنه قبيح يعني كشكوين بمن أو لفدي إنه دمستر marka muuqaal ay dhameystiray yihiin muqdooyin badan oo laga doodayna way jiraan oo sababta aan ku aad sheegay siyaasad dartiid ay taayna ahay kaanun ahaan way hadana la fahmin waa siyaasad la dejisto in mana aha wax laga jiraa in la saari karo baarlamaanka iyo madaxweynaha waa deganaan la'aanta siyaasadeed iyadoo siyaasadda deganaan laga helin dastuurka ma dhameystirin karo walaal waay xiliban daara min jeeso muhiim ma tahay marka ansixinta dastuurka hay hadba ma sheegay oo qoro hay in waxa rajul ha daara min jeeso waa xildhibaan kii horena xildhibaan oo aha inuu wax uu fahmana wala baba kelmadda uu ku hadlayo maxkamada lagu soo saadi karaa inuu yiraahdo madaxweynaha dhaqta inaan la dood madaxweynaha waa madaxweynaha haddii marka baray gacsar ay aad ugu tiraad waa ku dacweynaya qof number 2 waxa ku sheegaya daar aan jeesoo in xeer madaxweynaha uu soo saaro waxa la yiraahdo madaxweynaha soo saar magaca dadka bar dadka bar madaxweynaha xeerka soo saar magaciisa bar xeer madaxweynaha la yiraahdo waa dikrad dilaad waa dikrad waa dagaayso degree presence ama waxaan hadda soo saaray madaxweynaha ku soo saaray madaxweynaha ku soo saaray dadka dhinaca akhriina sidii ay kana akuu calaamay sheek sharciiga madaxweynaha soo saaray magaciisa sheek way xeer madaxweynaha amin jeeso waxa uu soo saari karaa kaliya kan uu ku soo saari karaa daahir amin jeeso aan siyo markan bal ansixinta dastuurka in dib loo dhigo muhiimada ay leedahay ma sheek saabicin waqtiga yirdaha ee ka xirmina hadda dacwo san raalaw daahir raalaw su'aashan ku diyo jawaab daahir daahir aan barnaamijka nidaamkiisa ilaalin oo nuu caafay daahir nidaamkan ilaalin oo kadib aan su'aashayda ka jawaab aan sixinta dastuurka waa mamnuu in saxaafadda dhexdeeda la iska taageeriyo taas oo go'an laakiin sharciga uu geynayo buu kiri maadaama aad dusheega saartay tahdiid waa sharciga hadduu tagay maana gacmaha ka hayo laakiin adaa eedeeyay Soomaan anigu waxaan ku yiri madaxweynaha haddii ceeb u qabto orod la doos asaga laakiin madaxweynaha waa sida ay ku raacna madaxweynaha maana waa sida ay kula noqoto waaye marka bal aan sixinta waxaan ku sheegaa walaal su'aashii aad i weydiisay rabaa inaan kaaga baxo hay dalka kan dastuur uu leeyahay dastuurkiisa waajib muqaddas wuxuu ka saaran yahay baarlamaanka Soomaaliya balaas madaxweynaha ay doorteen baarlamaanka madaxweynaha baarlamaanka doortay madax baarlamaanka waqtigiisa hadduu dhacayo oo arkay madaxweynaha isla markaasna oo uu arko inaan laga gaari karo waqtiga warqadaha madaxweynuhu qoray dikreeta wuxuu u diri baarlamaanka imaan doono ayuu u wakiishay muxuu ahaa dastuurka in wax ka bedelaan wax kale madaxweynaha sharci ma sameeynin madaxweynaha ma sameeynin muxuu ahaa qodob hebel iyo qodob hebel isku bedelay ma uusan dhihin madaxweynuhu awood baarlamaanka ugu lahay ma qaadan oo qof sheegay ma jiro waxa wuli kara baarlamaanka kale baarlamaankana waxa wuli kara meel la leeyahay ma jirto madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuur waayahay waa ku soo laabanaya rabaane waa la dhaqankeega awqaatigana ayaan ka xanaajinna
لا بس شرف بار لا ده مرد أبو كات زكريا ولا جرال جوا مغشى واكل قدمه وياه أب أبو ما سوى سوى نكسن سكن فعلا حاجة خالص سوى نكسن سكن فعلا حاجة خالص حلبان داهرة من جسوا ديجن وارك تا رالي هذا كل جن سيو بين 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 إن دور الشذي بومران كتاعنا مرك وربا هذا نخلاف كان كلا صوب حي خلاف كاس ون وسيها لينا وحي تاعنا سو ماهن و مركز تورط خلاف مركز تو إماله و و وحوله صعبي يوحي لقبلنا علاش مركز تك إيمانية لكن عربة حد عارم تماشي إتاجنتا دستور كبدلو وبهي هاي خلق الدستور سوسا وإيمان وح مهم عارم تا مركز إن لسه حلها بق برلمان كإنه ريزولوشن أما قرار أو صوصارة أو ملحوينها كبعد وجود بيان كبعد ملحوينها أو صحيحة أرنت عن مركز قلق الكثيافة دستورك وحكس تكدرن دستورك اللي يسو شطينا يمدري إنت عن لأك إن هذا الملعب لأه وكل ما هذا ودخل دن حديث سينا اللي هو خلقتك عبد الفتاح وبرلمان كان برلمان كوحي قوي ما أيضا برلمان كان إيسان كس من برلمان كصوص سعودة أرنتي ديبو إيجيسك يأنسحن دستورك إيسان كس من وحاطر لو جرى دستور كمال قلين وكبح أو برلمان عن دستور لين هدو أو إمارة واي سؤالا ودين ربي برلمان كصوص سعودة سؤالاً ودين ربي أبو كات زكريا ده حدا كسو قشرب وصيف عم بدنا نشرح ذي وليان سي ويديو أبو كات خلط كاس أدلذين ولا قال شرعياً قدرت قاري كده ده شرع إنه سن خلط هين مع هاتن لقبان كرا مرة ديو حيد عين مع هاتن لقبان كرا وحنا وحكسو فيلم دولي فيلم دين ولا صمين كرا وين بيجي غن وحوي معها إن رحوينه حار وصحيح كرا ضبك وحكت عنتا رحوينه ما صحيح كرا حار معه أفضل كتر ما، لكن المصومر إن ببي عدي حافظ صحيح أنا حبراعنا المصومر أنت أسوأ حبراع يلعننا وحوينا وحوينا قدر ما حبراع يلعننا حبراع هذي يلعننا والقدر ما يصير كذا برلمان أو الوجود ده يعني تضربي لباتك برلمان كل جهة أنا إن ما بدي مصر أقولها حرم الحوينا دلوا وحرم الله صارت وضع إلى برلمان كان برلمان بدل القرى دستوري الواد لا وضع برلمان إلى برلمان بدل له الوصي شقينا حبيه قرب كان دستوري أتاجين يعني وبرلمان كان برلمان بدل إلا اللي جه إلى برلمان كان وشقينا أتاجيها حد يجي إلى برلمان كتلوه إلى برلمان كوسان صي كده برلمان كان واجد كيسة كانت هاي أنا صارت أمر كارين مديه ويا مركا محل غفا إيدا يا برلمان كوسان محل غفا إيدا يا هرت إن ديب لورد يجو عن سعنت برلمان دستورك ديب لوجيس تاس فايدة اللي جه لي محيته مهمة صح السؤال ما كان انت راح كل ركن ان انا نوي دي سدي هيلي ما بود اني حرف كان النوبي شعري هي هي مهمة اي لا لا وهي تحي ان دستورك نولو كسو سوري او ان لا ربي ان لا دمايسترو قبل قران كيس لا دمايسترو قبل قران كيس خلي لو تلا جل لو دمايسترو 2012 كي هيدي marka assembly constituency aan hor dhigeynay waxay ahayd in ay ayaga ansaxayaan waqtiga gaar waayay delegate waxay u siiyeen wakiilo oo wakiishan baarlamaanka sagaalad baarlamaankaas uu awood waayay wuxuu u soo wakiishay haddana ka fariistay oo yiri waqtigi waxa gaar weeyay baarlamaanka tobanad baarlamaanka tobanadna clear waa dadka sheegay ku soo codi maayay wuxuu dastuurka qabiyay oo yahay arrimaha siyaasadda inuu ka gaarayna waa loo wada jeedaa dana arrimaha siyaasadda aan la soo neeldigin in yadiina marka waxay noqonaysaa in loo celi okay أنا كاتش أدلك دبلو دكان أنا واحد إن أنا الدليلين أنا دمنين أو أي كذا شيء بربنا شيء جيس وشيء إن أنا دمنين دستورك ودستورك أم غرب مدوري قعدت لقوا حايو شرعيا قعدت لقوا حاينا هديك لو خنقرا إنه جوجي أو أي تماطو قعد كلين تشي دراسة جيس ودي هذا لو حواي إنه يقول الناس أنا إكس أنا دعين أنا إكسبايت أنا دعين أو وقت يكتب دمنين والدستور كي عنده الوقع يلا يشتينا وجدنا ده الانتصار. وهي مركّة. يعني بل عفيا مركّة ثانية اللي بدها. بل وجود ميتي مركّة لنا عاجا سدى لو وجد بكرة خلاف كان هات انتهين. قبيح دمي برام شام رينا. يعني أدو حقي لخبون وجرشة ومركّة مركّة معها علم يا دستور ما وجرشة. مركّة ليها جرشة إلا يلف عن نفسها يعني جرشة دي ده جرشة دي ده وقوق دمي كرا ولا جس حصلنا كرا إن وراء تنتهي سدى تودي لا جس حصلنا كرا. قال شنو يروح يفعل حنسوق لي
برلمانك على فرنسي برلمانك على صحيح لا بالعقل ما كان صحيح أنا بحاول أنسى شرط الحركة كسر صار أنا قرر سوي الجوال لشكل لو قدر ويكره بيجي كان على الدواء بكى وحلا سكون سواء الحين واي هاي حلبان ظهر من جيس وانسي وحلبان أليقا سيلو قد بكره خلاف كان هرت لهذا تاجن وما أسمع عير بار التصور كان هرت مركو ركودي أقول سلام بكم يلا بيتمان كأي أرجع صحيح تصور كهلا وعولي هاي برلمان كان اللي قد بيو حاجة بدل baarlamaanka wax markuu ka bedeli waayay laba option buu waadanaanta in baarlamaanka uu fadhiisto oo yiraahdo in wax waa ka bedeli waayay waxaan aan ku idmanayaa baarlamaanka soo socda sidii tii hadda dhacday oo baarlamaanka baarlamaankii sagaalad wuxuu sameeyay ayidana markii muxuu ahaa baarlamaanka uu ansixiyay madaxweynaha u tagtay halka markaa 20 ilbiriqsi fiiri hadda markii waqtiga uu dhamaaday baarlamaanka ayna u leeyahay uu dhimantahay baarlamaanka intuu saahlin madaxweynaha hadii dastuurkeega waan jaalahay waxaan u dirayaa baarlamaanka kale ee soo socda oo intaas waa halka ka waxa weey baarlamaanka madaxweynuhu waa warqad uu qoray uu diri baarlamaanka hawlo kale badan aad taalo oo u fadhiisin karo hadii maandeeyskiisa baarlamaanka la hadnaa ma doonayo bana aan siiyo markaa anigu waxaan aaminsanahay maadaama lagu dhawaaqay qodobada bisha janaayo waqtiga baan ka dhamaaday bana aan siiyo markaa bana hay halka 20 bilix ha halka waxa waaye anaga already waa gudiga dastuurka labada gudi iyo baarlamaankaba ee labada aqal beeshiis ku yihiin anaga in nala ma buu baahnin inay fariisano oo xeerkii 20ka hore aan amendment ku soo dhana wax ka bedelno oo fariisano waxaan ku dhahaa baarlamaanka qowmiyadda madaxweynaha lagu xiliyo oo waaye waaye adduma santa xiliban beena ayuu kaasa waxa kala qad ku jira xiliban daahir amin jeeso iyo abukaad zakariya yusuf inta sayn ku soo gabagabeenaya doodi jimcaha galabta dhigisilaad baad ugu maatantii waqtigana qaaliga waxaanu balanaa todobaad arurnimada berso waxa doonay bayn meenta ka horaysa sidaas iyo nabadgelyo